الله ما حد سكله إلهي نانو ما حد إلا مروا بوانو واجب ومرك يوسى على أنت هاي أنك هوش يعني أنه نوفو ذي يمرات كان كلاهين يو أنك يحل كان يعني إنا نمانو إذن كان إلهي ذي فو ذينا حل كان تمادان وقار كين ملف فوق كان تمادان وحن رجينا إن شاء الله سينا وضع قفر قلو ونقضو قوي جيسي قوي جيسي وحن أما حد علنا يا صفيرك يهو ذا النظر safarada oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad ballaaran qabtay oo suurtageliyay runtii inay waqti badan iyo dhul badan galiyaan sidii loo hilaa location kan oo arwa kala qaadna magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safarada badan ay ku yaalaan waxa la filayay waqtidan oo kale in aan hadaan nahay Soomaaliya xaalada ku jirno meel fog oo luqluq ah أنا كله منه، لكن الحمد لله إلهي وما هذا سكله، إن ده كي وحنور هذه يعتبرت أن سوق جنيد، والناس وتك شيء إن ما أنت ماشان سوي ما إنه السفارة ده هلكن هنكفونه، وحنو بعد علنا يا جاليدة سومالية سومالية، أمريكا رفوق كيوميت يكوا دي سي يو فيرجينيا. حبر هذا نوجيمت أو كسر طيب قلي حفلة دان، وجعلان لها، سدي لقي دورتي، حتى يجو هرس إن مريم كسر غضه، أو قرشة جوها إن تجو، مينيسوتا، يو هايو، يو بوسطن، يو تكساس، يو تورنتو نفتي كده، سدنا كل هرمريين وحوي سدي نوت هجيره واجن قران قران. aad iyo aad aan runtii uga mahadcelinayaa taageerada mar walba ay u hayaan dawladda iyo wadaniyadooda ee mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dawladooda insha Allah waa ay soo noqonayaan sida u dhaqsiyaha badan meelaha san sheegayna waa booqanaya hadduu ay biiraahdo ma insha Allah waxaan u mahadcelinayaa golaha wasiirada oo wasaaraha ugu horeeyo oo runtii beeqaamiyay oo suurtageliyay sida wasiirku uu sheegay inaan hantidan oo dawladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhaxeysa in wax loo beexamiyay wax loo meel dhigay si ay u soo toodo safaaradan oo ay ku taalo Washington oo ah dawladda Mareykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow strategic ally aan nahay marna ayna kala maarmin inaan ku yeelano hantima guurta ah wasaaraha iyo golaha wasiirada oo runtii uga mahadcelinaya iyagoo ka jawaabay ballanteeni hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii ay soo celinno waana ka hadli doonaa dowlaha yiraahdo maanta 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 wanaagi weyne maanta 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 wanaagi weyne maanta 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 wanaagi weyne maanta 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 runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladan aad loo soo qaban qaabiyay quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ee ku shaqeynaysa xafiisadu noqon doona aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay ee aniga haddii meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Mareykanka markaan imid safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay waa qarna xaaladaha la soo mariyo marxaladaha la soo mariyo waa qana markaan taariikhiyan kaga taabto runtii safiir walba soo mara wuxuu ka shaqeynayay sidii dawladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurta ah oo safaarad ku shaqeyso waa lagu guuleystay in hoygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yiraahdo magaca weli ma leedahay meesha ee ooy degraayeen de dawladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh ilaa markaas naftigeena madaxeen waa taagnaa ee waxaa la rabay in lagu xujiyo marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd waxaan ku shaqeynaynaa Watergate markaas oo iyada naftigeeda ah meelaha dawladaha carabaha ay ku lahaayeen xafiisada laakiin mar walba waxaan raadinaynay mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla aniga waxaan ku soo gaaray maxamuud xaaji nuur oo isaga naftiisa magaalada la degan
oo habeen iyo maalin ku soo kaca in la helo xafiis ee dowladda Soomaaliya leedahay. Waxa ka dambeeyay oo horeyn u soo jiray Cabdullaahi Axmed Adow oo isagana bacdama uu gurigii isagu hore u gaday raba inuu dhameystiro inuu Ilaahay ku soo celiyay isaga naftigiisana runtii dadaal badan u geliyay ilaa haddii markii ugu dambeysay xaalad iska halaawday haddii safaaradii dhan baan ku weynay markii iyo magacaynayba wixii 91 ka dambeeyay alxamdulillaah hadda Ilaahay annagu nasiib nooga dhigay in annagoo laba sano iyo bar joogna aan gadanno safaarada mugta leh oo meesha qoto ku taalla si aan u soo celino saan sheegay karaamadeenii iyo sharafkeenii iyo qabkeenii waana intii aad ugu taageeraysay maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayay waxaan ka hadlayay kow in la rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya sharafkeenii la soo celiyo marka annaga ee ajendayaasheena loogu horreeyay waxay ahayd inaan qabkii Soomaaliya soo celinno oo aan annagu soo aqoonsano inaan nahay dadka adduunka ugu fiican inaan nahay sababtoo ah dad isku mid ah oo isku dhiig ah oo ehel ah oo maxaa ku jiraa isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiyay inaan nahay marka Ilaahay waana doortay intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto haddii waxa weeye waa moogtahay waa wax dheeraada weeye marka intaas inaan ku xamdi noqonno waa ilowni alxamdulillaah inaan raacno intaas oo wanaag Ilaahay na siiyay marka qabkeena inaan soo celinno sharafkeena soo celinno karaamadeena soo celinno laba waxa noo ahaa inaan helno maxaa ku jiraa political stability xasilooni siyaasadeed oo runtii dalkan muddo dheer keentay meesha aan taaganahay oo foosh xun inaan joogno maxaa yeelay 20 sano ugu dambeeyay intii ka horeysaba dee xasilooni ma jirin haddaysan political stability jirinna dee shaqo ma jirayso wada shaqeynna ma jiraayo marka inaan ka shaqeyno in dalku helo xasilooni siyaasadeed oo dawladdu ay wada joogto oo la wada shaqeeyo markaasa waxa la gaaraa wixii la qorsheeyay in la qabto implementationkeedii laakiin dhaqanka suu ahaan jiray waxay ahayd sal walba dad cusub inay yimaadaan haddii fiiriya safaaradan waxaan ku iibinaa in sheegaya oo sir ah waxyaabihii isku ridi jiray yaa meel dhignay ma fahantay madaxweynaha barnaamij isridaaya wixii lagu kharash gareyn jiray waxaa safaaradaha ku kasay mahor xasiloonidu waa meeshaas meesha ka imaanayso dal hadduu xasilooneenna cid aaminaysa malaha cid kula macaamilaysana malaha xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminayaan inay si shaqeyn karaan beesha caalamka kulama shaqeyn karto labo dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer oo ugu horeysa musuqmaasuq fara badan eex fara badan waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro marka runtii dowlad wanaaga waxay noo ahayd iyada naftigeeda dee waxa kaliya ay dowlad ku shaqeyso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabka ka haysata wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho wada shaqeyn fiicanna ay ka dhexayso taasaa marka waxay keentay inaan bilaawno maxaan ka bilaawnaa dhismaha xagee ka bilaawnaa inaan safaarad ka gadanno xagee ka bilaawnaa inaan soo celinno adeegii dadku u baahnaayeen shacabku u baahnaayeen xagee ka bilaawnaa nasiib marka waxaan u yeelnay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Mareykanka inaan ku yeelano meel biri aan ugu lahayn waa ka baxaysa ama waa ka guureysa meel dhulkeeda adigu aad leedahay dhulkeeda aad leedahay dhismaheedana aad leedahay iyo sida uu sheegay wasiirka dhulkii burburay oo dhan safaaradahani bacdama burburku ugu dhacay iyo dhibaato safaaradahani iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftimoodii inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baa safaaradan ku leenahay laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda inaan dib ugu noqonno
oo meeshii aan shalay adduunka kaga jirnay aan kaga jirno. Safaarado cusubna iibino ee kow ka tahay London iyo South Africa iyo ilaahay hadduu noo sahlo Canada hadduu ilaahay yiraahdo. Dhaqaalahan haysanno dhaqaale badan maaha, dal fakhri aan nahay, dalkiisii kala maqan yahay oo qaybsanaan badan ay jirto, maxaa la yiraahdaa canshuur badan dadku aysan bixin, dadkeena diyaasporaha oo dibadaha jooga laftooda aysan gadaal soo fiirin, macnaha wixii ka badan faamilkoodii aysan gadaal soo fiirin, laakiin waa dad waxna la laho intaasna wax waa sheegaan social media wax badan waa sheegaan. Maasha allah, maasha allah. Marka runtii dhaqaalaheen waa meeshaas weeye, laakiin haddii meesha uusan liig badan jirin oo dee wixii aan la dhacin ama dhaxadin ama jabka aan la gashanin waa isgaari kartaa. Hadday isgaartana waa barakay leedahay oo waxbaa lagu qaban karaa. Hawshaasaan ku shaqeynaa bacdama aan khibradeeda leenahay musuqmaasuq wuxuu yahay qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxay tahay khibradeeda aan leenahay colaad meesha na gaarsiisa aan naqaano khibrad naga maqan ma laha. Marka wixii hadda naga maqan waa caqli iyo aqoon ilaahayna waana siiyey oo dadkii ilaahay doortaanna oo soomaaliya soosaasma. Waxaan waxa weeye waa dhaxal, dhaxal soomaaliyaha weeye oo annagu runtii dadkii naga horreeyey ay ahayd inay nooga tagaan, laakiin waa dadaaleen, waxay qaban kareen waa qabteen, lama eedeenayo. Wixii hadda ka dambeeya waa annaga. Marka annaga maamulkii aan nahay keliya maaha in waxna laga sheego, waxaa la rabaa taakuleen gacan inaad na siisaan oo garab noo noqotaan oo taageertaan dowladdiinna. Waxaani waa dhaxal ummadda soomaalida leedahay. Insha allah haduu ilaah yiraahdana waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano ka bacdi xaaladeena iyadoo sidaan si ka sii fiican inaan meeshan uga sii guurno meel ka sii weyn oo ka wanaagsan. Waxa weeye dhaxalkaasi waxa weeye dowladda oo iyada nafteeda aan wada leenahay waa dhaxal cid gaar leh, gaar u leh maaha. Dadku waxay isku khaldaan maamulaha iyo dowladda. Dowladda waa idinka, markaa dowladda caayeysaan idinkaas caayey waa xaqiiq. Haddaa madaxweynihiina caayeysaan idinkaas caayey, maxaa yeele idinka astaan qaran iga dhigtay aniga. Marka qof is caaye ka warrabo marka dowladdan idinkaa askale maamulkeeda marka waa lagu kala aragti duwan yahay. Inaan lagu talax tegin yaa loo baahan yahay, in listoosiyo mucaaradku waa fiican yahay, in listoosiyo oo laysisaxo waa loo baahan yahay, laakiin in la dumiyo looma baahna. Maxaa yeele waa dhaxal weyn, haddii la dumiyo wax haraaya ma laha. Annaga haddii hadda sabtaan samayn lahayn, kuwa naga dambeeya waqti unbaa naga halaabi lahaa, waqtaan naga khasaari lahaa. 5 sano ka bacdi laga yaabaa kuwa soo socda inay sameyn lahaayeen, ama 10 sano ka bacdi. Waxa weeye marka aan wada shaqeyna marka, oo qof walba dowladdu uu dareemo in isaguna wax ku leeyahay oo wax ku darsado, intaan iyo in ka badan waa gaari karnaa. Waana leenahay oo kartideeda caqligeedana waa haynaa, laakiin waxaa la rabaa in dowladda markaas joogta gacan la siiyo. Waxaa jira qad aan la gudbi karin, qadkaas in layska ilaaliyo. Maxaa yeelay waa soo aragnay burbur, waa soo aragnay dhib badan, waa soo aragnay qax, waa soo aragnay dowlad la'aan, waa soo aragnay safaarad la'aan, waa soo aragnay hanti la'aan, waa soo aragnay iyada naftigeeda. Waxa lagu gaari karaa waxay tahay wadajir iyo midnimo. Dalkiina iyo dowladiina maasha xamaasad baa ka muuqata. Marka waxba ha kala hakarina, waxa aad ma siinaysaan maxaa cabdullaahi, waxaad qabanaysaan wanaag, waxaad u qabateen naftiina iyo dalkiina dowladnimadiina. Maxaa yeele dowladiina hadday xun tahay adiga laguma ixtiraamayo, soo ma garan baasaboorkaaga lama ixtiraamayo. Marka lagu yahay soomaalana gees baxa lagu leeyahay, maxaa yeele gurigaaga xog. Marka gurigiina wanaajiya, gurigiina hagaajiya, madaxdiina ixtiraama,
waxa weeye qof walba waqti uu leeyahay qofkaasna shaqo hayaa shaqadu hayaana maalin walba waxba ku dari marka waxa loo baahan yahay annagoo wada jirna dawladdeena inaan dhisanno annagoo wada jirna dalkeena inaan dhisanno oo qof walbaba wadaniyadii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba soo celiyo qabiil wax waana tari waaye qof jeclaysin wax waana tari waaye qabyaalad waana tari waaye waa in loo noqdo marka meeshii aan naqaanay oo soomaali ay isku duubnayd oo ay wax wada lahayd oo waxa ugu horreeya wada lahayd ee ahayd dowladnimo iyo dal iyo dad waa mahadsan tihiin waxaan rabaa jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan farriin u diro jaaliyadda soomaalida oo ku nool Mareykanka iyo Kanada iyo qurbaha guud ahaan dowladdu dhaqaalaha cirka kama hesho dowladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin patriotic ay u yihiin sida la sheegay waxa weeye waxaa laidinka rabaa inta harta inaad samaysaan oo ah in safiirka gurigiisii iyo qunsuliyad aan samayn doonno iyo guri martidii soo degto intaba waa ka adagna hadduu qof kasta waxoogaa lagu qori u keeno intaas in ka badan waa samayn karnaa intaas waxaa dheer bacdamaa dalkii iyo dowladnimada leedihiin iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo annaga qorshihii aan keenno oo safiirku iyo holodeenada safaaraddu ay ka shaqeeyaan in qof walbaba uu wax ugu tabaruco uu bixiyo dalkiisu u bixiyo maxaa yeelay waxa annaga aan qabanayno oo aan ku dareyno waa wax idinka awada leedihiin waxa awada leedihiin wey annaga shaqadii keliya shaqaalaanahay shaqadii keliya yaan idin haynaa keliya tan labaad waxa weeye dad badan baa degan oo aad u fara badan saameyn badanaa leedihiin markaa isku duuban tihiin oo wadaniyadiina aad leedihiin saameyntaasi waxaad uga faa'iideyn kartaan dowladdiina yaad uga faa'iideyn kartaan maxaa yeelay saameyntaasi qof walba oo soomaali ah waxbuu hayaa qof aqoon buu hayaa qof dhaqaaluu hayaa qof ganacsi uu hayaa intaas markii dowladda aad la joogtaan oo si fiican ula shaqaysaan saameyntaasi waxay gaaraysaa dowladdiina iyo dalkiina gaaraysaa marka markii aad u shaqaysaan kale keli waxa weeye waa soo aragnay laakiin markaan wadar u wada shaqeeya safaaradda waxaa laga rabaa iyadana marka jaaliyaddaas inay abaabusho oo runtii ay maxaan ku raahdaa orientation badan siiso oo ay ugu tagto meelahay degan yihiin ay macluumaadka dalka uu maraayo ay u sheegto waxyaabaha meelaha lagu soo qoro inta badan waa been ogaada waa been beentaas markaad maqashaan waxaad ogaataan maalmo ka bacdi inay been tahay haddana been kale waa rumaysanaysaa haddana waa ogaanaysaa inay been tahay marka waxaa la rabaa filter inaan lahano oo wixii ladiin sheego aydan aaminin marka dowladdu safiirka iyo holodeenada ka mas-uul ah inay tagaan ay dadku warbixiyaan annagana wasaaraddeenna informationka iyadu naftigeeda ay warbixin samayso oo ay dadka la hadasho insha allah si aan u mobilize garayno shacabka dibadaha jooga safiirka iyo howladana waxaa laga rabaa dadka soomaalida ah waxtarkooda inay ka faa'iidaystaan ilaa dadku isku level maah inay ka faa'iidaystaan waxaa laga rabaa inaad kala shaqaysaan sidii loo gaari lahaa dowladda hadday tahay sidii loo gaari lahaa ganacsatada si dalkii loo maalgeliyo haddii ay tahay jaamacadaha iskuullada si loo gaaro hadday tahay jaraa'idyada been baa lagu qoraa maxaa yeelay markii la yidhaahdo soomaaliya waxaa ka soo baxay wax xun waa dad idinkoo kale afaafiyay waxaas oo laga yaaba qaarkood inay soomaali yihiin laakiin waxaysan u samaynayn ma yaqaanaan marka jaraa'idyadaas iyaga naftigooda la gaarsiiyo annagu inaan nahay dal hore u socda dad recovery samaynaya oo runtii meel weyn higsanaya dowladdu wax kasta ha iska ahaato ilain waa adige iska dhex fiiri soo ma garan iska dhex fiiri inaad tiraahdo dowladdeedu waa wanaagsan tahay laakiin waxaa laga yaabaa meelo in loo baahan yahay inay wax ka saxdo marka safaaradda iyo hawleenadu waxaa la rabaa inay saas iyaga naftooda u shaqeeyaan oo dowladdu ay gaaraan maxaan ku rahdaa dadyooga Mareykanka ah ay gaaraan idinkana aad u noqotaan albaabadii volunteer aad ula shaqaysaan hadduu ilaah yiraahdo hadalkayga waxaan kusoo gabagabeeyey
ilaahay waxaan ilaahay uga baryayay soomaaliya inay israacdo oo aan midowdo ilaahay qulubtooda inuu soo celiyo ilaahay inuu colaadda iyo dhibaatada ka saaro ilaahay soomaali inuu guuleeyo oo waxay ay haystaan uu ilaahay tuso ilaahay wax walba haysanaaye in sha allah haduu ilaahay iraado waad ku soo noqonayaa xaflad intaan ka weyna waa suu imaanayna in sha allah haduu ilaahay iraado.